بسم الله الرحمن الرحيم أنو أحبه دا عكارة يدمان بتاقريا شعكارة وحن هل كان تعسيو قدرينا إهرية دي يقرابة دي وكغيريو دي إلهي هون حريستي أبوان كي وينا يوسف محمد آدن قادالي وكما قعليرا يوسف سحردين وحن نقول تعسيرينا دمان دادك الصوماليين iyo gaar ahaan babaxda cakaare oo ka mid ahaa leetiliyashayda ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannatul firdaws geeyo dibigiisa ilaahay dhaafo dhamaan ummada Soomaaliyeed qoyskiisa babaxda cakaarana samriye iimaanka siiyo ilaahi rahmaan rahiim rabbina harisi janno ha ugu daqay abwaan yusuf maxamed aadan saxardiid waa ku dhashay magaalada Talaax ee gobolka Sool sanadkii 1930kii halkaas oo quraanka kariimka ku bartay dabadeedna wuxuu soo wareegay magaalada Laascaanood oo ku hanan qaaday waa abwaan gola kafuula oo gabyada bogcada ama goobta ka tiriya waana ka mid noqday ragii halgankii ummada Soomaaliyeed kaalinta weyn ka soo qaatay ee caweysada ku maaweelin jiray suugaanta qiirada badan Yusuf Maxamed Aadan Saxardiid 1930kii waa ka mid noqday ciidanka booliska halkaas oo ka gaaray sarkaal waa u tagay magaalada Muqdisho ee Soomaal baa ku casuuntay bilado fara badan iyo abaalmarinaba waa la siiyay waa uu ka mid ahaa ragga tiriya gabayada diiniga ah iyo kuwa falsafiga ah iyo cilmiga mana jirto maasas xadid tiriya oo laga xiiso goyn kara runtii waa uu ahaa nin Nabi Maxamed Cali Salaam Salaam aad iyo aad u jecel gabayo badan iyo geeraarrabo uu lahaa waana uu ahaa nin shaxartaan ah oo xarraga badan oo fanaan ah oo deeqsiya oo kafsan badan ummada Soomaalida ay isugu mid tahay gobol aanu ka soo shaqeynay ma jiro 18 gobol ee jamhuuriyadda sarkaal sare oo booliska ayuu noqday markii ugu dambeysay wuxuuna ahaa nin aad iyo aad u jecel qaranimada iyo midnimada ummada Soomaaliyeed wuxuuna noqonayaa halyeey weyn oo cakaara ka tagay iyo ummada Soomaaliyeedba dhammaan ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo qoyskiisa 98 qof oo dhalay iyo waxay sii dhaleen isugu jira iyo ummada Soomaaliyeed iyo reer cakaara waxa leenahay ilaahay samriye maana inaga siiyo abwaan yuusuf maxamed aadan saxardiid isagana jannadii firdowsa rabbi ha geeyo aamiin insha allah inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun annagoo aabbahda cakaara oo isku duuban waxaan halkan tacsi uga direynaa halyeygii soomaaliyeed abwaankii weynaa yuusuf maxamed aadan oo yuusuf saxardiid dheere loo yaqaanay oo ku geeriyooday jimcihii hargeysa haddii aan ka taabto suugaantiisa ka xuso waxaa ka mid ahayd macaan kale ee aad la yaabka u leh wuxuu yidhi abwaan sheegashada beenta ahay waa inkaar culuse shalay waxay ahayd berito iyo aragtida maanta saddexda ayaamood nimanka aan baqaadaynin oo yidhi waxbaan ururiyaa ereygii waa been idaacadaha hadal ula tagay waa iskaylow xaajada abay iyo abaynino ardaa joogay taariikhda uu ururiyo aradka soo meera waa waxa idaajaa khalqigu ku ogolaadeen buu uu tusaale uga soo qaatay qaybta diinta ama nabigeenni subana calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa oo khaliif cismaan cabdinuur xaashi waxa markhaati u ah gabaygii uu marinayay ee uu lahaa yuusuf maxamed aadan kala soociyay aadmiga ilaah waana qayb saxa ah mar haddii safkii nabiga uu cansaatir naga yeelay allahumma salli wa sallim wa barik alayh amar laysa siiyaa jiro layska sugayaaye ilaahay sujuudiisa waa inaad sii dayn waxaa ka mid ahayd xilli burburkiya oo 39kii qiyaas ahaana ayuu wuxuu la talinayay wiilu adeer u yahay tusaale ahaan haddii aan ka soo qaato ereyo ama baydad waxaa ka mid ahaa haddii eed lagaa galo bilayska ha ogeysiinin ummada wixii lagala togo adigu ha u sheegin adeerka hadduu yimi furaha aqalka ha u dhiibin ha aaminin afada ku dhaxdiya adiga wiilkaaga haddaad aragto ari goosanana haysu soo ururin haddii aan ilaahay bedelin shacabkan uu gaamay oo awrku kaa lumo ha odhan baadiyaa wax arkay lama soo koobi karo suugaantiisa yuusuf maxamed aadan gaadaale waxaan uga tacsiyay inaan dhammaan ummada soomaaliyeed annagoo ah cakaara